Saatka iyo baadka baxdo oo israacin halba. Saad waa kaas. Baad waa kaas. Alifka waxaynu aad ugu dheeraananaa liajli inuu horta ardaygu fadhiisiyo. Duruusta kale dee si fudud baynu u marannaa haddii abeedno. Laakiin alifka waxaynu ugu dheeraananaa fadhiisinta aawadeen. Saqrun waa gorgor. Iyo dirsun ayaa ku tamay. Saqrun, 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 saqrun waa gorgor. Iyo dirsun, kaas tusaalihiisu waxa weeye, dirsun waa daad, waa goos. Dirsun, dirsun. Dirsun waa waxa weeye waa gows. Saqruna waa gorgorka, shimbirkan gorgorka la yidhaahdo. Saqr. Taada iyo daada waxaa tusaale inoo ah tiibun iyo dhufrun, dhufrun cidi. Tiibun, tiibun iyo dhufrun. Ama tabiibun baan u jeedaa. Daaduna halkan ay ka bilaabanaysaa layn. Laynka markay ka bilaabato saas soo laabmasa. Fuqa way taagan tahay. Usha taag. Halkaas aan u laab. Halkana ta kale ka bilow. Usha taag. Maxaa la isku daray? Waxaa la isku yidhaahmay eeg. Taag kow. Kow number one. Loo geeyey taa laba. Loo sii geeyey taas. Loo sii geeyey ubaxaya. Intaasoo arrimood la isku geeyey baa daadii noqotay. Balaan isku geegeyno. Taa koowaad soo qaada number one, taa labaadna ku xijiso, taa saddexaad ku xijiso, taa afraadna ku xijiso. Number four. Waay, haddaba ta koowaadan soo qaadanaya waa taa. Taa markaa iga sax. Taa labaadna soo qaado. Fuqaa waa taagsa. Halkaan oo ka kacsan tahay, fuqaan waa taagsa. Waa taana oo tii labaad weeye. Taana waa qoran. Ushan halkaad kaga dhufanaysaa waa barta tii hore ka bilowday. Ushu laakiin waa inay dheeraataa. Oo shantii dhibcood ee alif ku lahaa dherarkiisa shan dhibcood baa isu dhaysa. Ubaxaana intaad halkaa ka bilowdid ayaa saa toos soo soconaysa in yarba sa u celinaysa. Halkaa isaga laftirkiisa qalin alifka dul saarasaa saas u leh. Ubaxaaya. U fiirsada kombiyuutarka suu qoriyo. Marka waxaad moodaa duubka yara tabliiqiintu qaataan oo kale xaggana ka taagan, xaggana dhilifka yar kale. Marka da'da iyo da'da tusaalayaasheedu waa tabiibun iyo dhufrun oo cidiya. Tabiibna waa dhakhtar dee, waa doktor oo kale. Tabiib, tabiibun, tabiibun, tabiibun. ظفرن وعدي ظفرن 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 لما تيجي ساس الله يقول كلام معنا أما سلاس أما سلاس صدق حنا عقشة ولا لغرة بقى كاسة بان قال لا استعمال صار يسج انت هو حين أقول ما ضي ضادي الضادي يا caynkii iyo qoynkii ayaa bilaabanna. Cayn waa sidan. Halkaa ka soo bilow. Halkana saa u qabo. Waad la socotaa ma filay? Halkaa saasaa lagu soo bilowday. Haakada. Sidaas oo kale. Eeg saasaa la soo qabtay. Halkaas waa taasaa horeysa iminka. Laynkuna, caynkuna, suulkaasuna sidaa laynka ugama hayoodi. Laynkan hal dhibic buu ka kacsan yahay. Saasaan u soo qabtay raqami treenkaas aan dhig. Intan dambe, sidii jiimkii oo kale weeye, shan dhibcood oo harta dheerarkaas. Halkaasuna waa ka dambeeya, laakiin xagga wuu ka simayay. Iminka balaag jiim iyo waxaan isku dhinaca qorayaa jiimkii iyo caynkii. Waayo wareega, wareega isla socdaa. Caynna wuu noqon karaa waa kan. Jiimna wuu noqon karaa waa kan. Marka xagga dambe labadooda ka xagga dambe
ayay kala laba dhibcood kala dambeeyaan dherarkoodaasuna waa shan dhibcood kana waa shan dhibcood saasi la eg halkaas waa saddex dhibcood madaxa dhibcu laynka marka qaabka noocaasoo kale ayay caynkiiyo qaynkiina u dhigmayaan caynun aynun cayn ayn iska ilaali un waa inaad iska ilaalisa inaad saa tirahin oo labadii wareeg isdhaafisi waa khalad iyo inaad kaa gaabisi dadka qaar baa kaa gaabiya kan hoosay gaabiyaan sidan oo kale ka dhigaan kan horaysii kanna sida usoo runduudiyo sa sidii wax qiraa samaynay oo kale madaxun weyn saa usoo fuurura kombyuutarka ama waxaan ujeedaa cafwan kitaabka qur-aanka oo kale iyo xuruufta ku taala alif ilaa yada ee kombyuutarka qoroo kale u fiirsada aad ugu fiirsada waayo iyagu waa ahaan writingi saxda ahaa marka kitaabka qur-aanka baa ina kala guraya haddaa qof ku murantaan qaab qoraalka cayn iyo qayn waxay tusaalayaashoodu noqonayaan iyaguna caynku waa calamun ghazaalun oo garanugti ah cayn waa calamun waa flaaga weye calam calamun egdacalkii weli u horeeya mar kasta u horeeya xataa hadduu kelmad ku jiro iyo hadduu keligii yahayba cayn aye qaynkuna waxa weeyaan ghazaalun ghazaalun eg waxaa laynka ka degaya zaadun way kasoo degtay laamkuna ka degay alifkuna waa inuu saarnaadaa laynka dushiisa ila xuruufta laynka ka degta maaha mar walba waa inaad la socota ghazaalun waa garanuugta baasha la yidhaahdo ee deerado kale u eg facda iyo qaafku waxay noqonayaan faraashun iyo qalamun faadu laynka dul saaranta xuruufta laynka dul saaran weyaan qaafkuna uu ka dega xuruufta laynka degta baleeg iminka faadu qaafku uu soo urursan yaho haddii ballacaa la tirin lahaa saddex dhibcood buu noqon lahaa laakiin faada haddii ballaceedaa la tirin lahaa waa shan dhibcood weeyaan afar waa kuwan dhibicda kalena halkaasay geli lahayd dee daloolka ka xidhasa labadaba ogowoo dalool bay leeyihiin taana la soco labadaba oo seer kale weeyaan waa dewaraan ee dhakadaa dhuuban ka daa iyo intaa yaraa dambe dadka qaarkood ku daraan labadaaba ka daa iyo qalooca yar saa ugusoo laabaan ee saa usoo laabaan ka daa intaasoo dhan imika faada noocaasoo qoraya waa khalad faad weyn saa u wareegsan tahay waana inay marka seerkalka saa usoo wareejisid saa usoo raac laynka bes jooji halkan hasii qaloocinin dee maxaad usii qaloocinay qaloocini dherarkii iyadana qaar baa ka dheeraysiya halkan iyo halkanay kala dheersiyeen markaa dee alif oo kale noqonaysa alif lagu taagay noqonaysa markaa dherarkana yaro gaabi daloolkaana u da dhuuntaana dad baa xidha oo cunaa ku dhiga kasaasay ku dhiga eeg waashan waa qalanjo yar weeyaan halkaa yar dhuunbay ku leedahay dhuuntaasoo kale leeda markaa garhkaa iyo halkaa isku qabanay haddaan saa usocon la waxaa odhan la wadaadka maxaa ku dhacay marka eeg dhuuntan ilaahay inoo sameeyey oo kale ay leedahay markaa dhuuntaa waa inaad u samaysaa way aan tusaalayaashiisa ku muujino faraashun faraash ama faraashatun baan ujeeday faraashatun balanbaalis faraashatun iyo qalamun qaaf iyo laam iyo miim qalamun waa qalin caadiya ama bensal ha noqdo ama biro ha noqdo qaybta toddobaadii ugu dambeysay inuu aro kaaf iyo laam iyo miim iyo nuun iyo wow hayha wow yaha iyo